xilli dhowaan dalka Itoobiya u dabaaldegtay waxay ku tilmaantay dagaal ay guul ka soo hoysay dagaalkii dhacay 1977-dii ee u dhexeeyay Soomaaliya iyo Itoobiya. Ayaa waxaa ka hadlay General Maxamed Nuur Galaal oo hoggaaminayay dagaalkaas, waxa uuna sheegay inaan lagu tilmaami karin wax guul ah dagaalkaas oo Itoobiya ay sheeganayso ay yihiin been iyo buunbuunin. Dagaalkan uu ahaa mid ee Soomaaliya ku gacan saraysay xilliga. Ra'iisul Wasaare waxaan dhihi lahaa nihow guulaha guusha waxaa la yiraahdaa sideedaba guushu waxay leedahay boqol oday, guuldaraduna waa agoon. Laakiin waxaan u sheegayaa ra'iisul wasaaraha hadalkii kooban, haddii ay arrintu Soomaali iyo Itoobiyaan ahaan lahayd oo la soo faragelin lahayn, waxaan rumaysanahay magaxan weyn oo Itoobiya inuu soo 78-dii soo gaareen ma soo gaareen. Waa la kala tuuri lahaa, ra'iisul wasaaruhu ma og yahay sababtan saas u leeyahay. Waxa weeye, waxaan shaki iga jira, ma og yahay laba dhacdo waaweyn oo meesha ka dhacay. Ma og yahay ragalow guutadii ciidanka Itoobiya ee fadhiday goday wixii ku dhacay ma og yahay ra'iisul wasaaruhu oo uga dhacay meesha la yiraahdo helada la yiraahdo lab la yiraahdo webigan Shabeelle dhinaciisa ah. Ma og yahay ururkii magaranaysaa urur ka mid ahaa ciidankii Soomaali Galbeed ee gobonwaadoonka, ururka saddexaad la dhihi jiray oo qorilo lagu tababaray, wuxuu guutadaas ku sameeyey. Dhinaca kale, General Maxamed Nuur Galaal ayaa waxa uu sheegay in hadalka ka soo yeeray ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed uu dhaawici karo xiriirka wanaagsan ee u dhexeeya labada dal iyo dadaalka la doonayo in wadamada gobolka la isugu keeno ay hormuud u yihiin wadamada gobolka. Iyadoona generaalka uu sheegay in hadalkaas uusan ahayn mid diblomaasiyadeeda. Maaragtay dee kolleyba oon ma ahan arrin maaragtay labada shacab isku soo dhaweynayso oo dareenka maaragtay quluubta dadka isku soo dhaweynayso ma ahan. Waxaan u malaynayaa inay kastoo xogxogasho laab la xogayo inay tahay hadhowna nimankan oo maaragtay madaxda Soomaalidana ayaga laftooda ay dhibaato ku tahay oo hadda ninka saaxiibna waa yihiin waxna waa sheegsheegaya iyaguna waxaad moodaa inay intaas ka leexleexaanayaan. Okay, marka waxa weeye. Cabdixasaan Guuleed, Shabeelle TV.